gudoomiyaha xafada iyo meeska magaalada Gaalkacyo oo kaashanaya mas'uuliyiin ka mid ah dawladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maalintii labaad ka wada olole nadaafadeed iyo jarista geedyahoodka ka sameeyay xafada iyo meeska laanta labaad ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha xafada iyo meeska Maxamed Daacad ayaa sheegay in 10 wado ay fureen kana jareen geedyahoodka oo xafadaasi hareeyay bulshada iyo baabuurtuba ay ku dhib qabeen. waxaana hadaladiisii ka mid ahaa bismillaahi raxmaani raxiim ilaahay ayaa mahad leh oo maanta ay tahay 14ka bisha juun 2023 noo suurtageliyey inaanu furno wadadii tobnaad ee aanu ka furano xaafadda Yameys oo ahayd ballamihii aanu qaadnay xilligii aanu xaafadda mas'uuliyadda aan qaadaynay. sida hadda aad arkaysaan, wadadan wado xiran ayay ahayd, dhibaato badan ay ku qabeen bulshada iyo baabuurta maraysa. maanta waxaa ka dambeeyan insha allah waxaan rajaynaynaa inay bulshada si fiican ay u isticmaali doonto oo aan dhibaato lahayn. wadadan waa wadadii tobnaad aanu ka guddi ahaan aanu furayno. ilaahay ayaa mahadda iska leh. waxaanu rajaynaynaa insha allah kuwa badan oo saan oo kale ku xiran oo bulshadu dhibaato badan ay ku qabtay inaanu runtii aanu furi doono insha allah. qorshahan waa sii socon doonaa haduu alla idmo. bulshada xafada insha allah waxaanu ka rajaynaynaa dadaalkaas aanu ka guddi ahaan aan wadno inaan soo garab istaagtaan. sida hadda aad arkaysaan, wadadan tabarucaadeeda waxaa contributionka bixiyay dadka xaafadda. waxaan rajaynaynaa insha allah inaanu sii wadno. waxaan rabnaa hadduu alla idmo intii aanu hayno mas-uuliyadda xaafadda in geedyahuud iyo wado xiranba laga waayo. waana ballantii aanu qaadnay. ilaahay baana mahadda iska leh. waxaan rajaynaynaa insha allahu maalmaha soo socdana inaanu wadooyin kaloo noocaan idno. shalay waxaanu gabagabaynay kanaalkii biyaha ay u mari jireen Yameyska oo runtii tabar iyo taakulaba uu ka geystay duqa degmada iyo dowladda hoose. insha allahu aad iyo aad baa taasna u bogaadinaynaa haduu alla idmo. maantana insha allahu tanaanu gabagabaynaynaa haduu alla idmo. laanta waxay ku taallaa wadadan sida arkaysaan, laanta labaad ayay ku taallaa. gaar ahaan laanta labaad waa wado halbowle ah, baabuurta ma mari jirin, bulshadu dhibaato badan ayay ku qabtay. maanta insha allah wixii ka dambeeyana waxaan u rajaynaynaa bulshada inay si qurux badan u isticmaasho. waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhowna in wado laamiya ay ku habboon tahay in la saaro insha allah. wadadan waxay ku taallaa isbitaalka dhagacade dhinac ciise bari ayay ku taallaa. waa wado halbowle ah oo runtii ilaa iyo 10 mitir ah baabuurtu ay iskaga gudbi kadho, bulsho badan ay isticmaali kadho. sida hadda aad arkaysaan, horey looma isticmaali jirin, dhibaato badan baa lagu qabay. laakiin maanta insha allahu furitaankaas ka bacdi bulshadu si qurux badan ayay u isticmaalaysaa haduu alla insha allah. Ahmed Cabdirashiid Ahmed, Puntland TV, Gaalkacyo.